xagga caafimaadka hooyada uurka leh soonka ma u wanaagsan yahay mise waxay ka dhaxli karaan dhibaatooyin caafimaad iyada iyo ilmaha ay caloosha ku sido amaba uurjiifkaba intaba muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa haddii uu eeba noo ogolaado bismillaahi araxmaani araxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu bacda salaam ramadaanul kariim dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan ummadda soomaaliyeed meel walbo aad duniyada ka joogtaan weli waxaan ku guda jirnaa bisha barakaysan ee ramadaan ilaahay hanaga dhigo kuwa acmaashooda laga aqbalo kusoo dhawaada barnaamijka cuntadii caafimaadka oo aan ugu talagalay bisha barakaysan ee ramadaanka fadligiisa waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta ee saa'imiinta si ay ugu faa'iidaystaan sidoo kale muuqaalka laagsaar pagekana followde si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo gelin gaar ahaan barnaamijyaadkan ugu talagalay bisha barakaysan ee ramadaan sidoo kale muuqaalkan laag badan si uu dad badan u gaaro mahadsan shareecada islaamka waxay hooyada nuujiso amaba uurka leh fursad u siinaysaa inaysan soomin amaba soonka iska dayso si ay dib ugu qalayso markay awoodo sidoo kale caafimaad ahaan ma wanaagsano hooyada uurka leh inay soonto maxaa yeelay waxaa ku dul noolo kale si ay caafimaad ugu noolaadaan ama caafimaad ay ugu dhashaan waxay u baahan yihiin noocyada kala duwan ee nafaqada sida brotiinka carbohydrate iyo macdinta sida zinc iron calcium iyo noocyada kala duwan ee vitamin sida vitamin A vitamin C iyo guud ahaan nafaqadii uu jirka u baahan yahay guud ahaan nafaqada aan soo sheegay waxay ka helayaan hooyada haddii ay hooyada aysan qaadanin nafaqa isku dheelitiran waxaa laga yaabaa in uurjiifka ama ilmaha ay heli waayeen dheeli saamiga ay u baahnayeen nafaqada oo hooyada ka heli jireen sidoo kale waxaa laga yaabaa in hooyada aysan qaadanin daawooyinka kaabo xilliga hooyada uurka leedahay oo dhaqaatiirta u qoray sidaas aawadeed waxaa wanaagsan hooyadu in ay qaadato cuntooyinka isku dheelitiran ama nafaqada sidoo kale ay qaadato daawooyinka dhakhtarkeeda u qoro oo say soomin haddii ay dhacdo hooyada uurka leh inay soonto waxaa waajib ku ah in ay la tashato dhakhtarkeeda si loo hubiyo caafimaadkeeda iyo kan uurjiifka isla markaasna ay u hesho talooyin ku aadan soonka iyo waxyaabaha laga doonayo waxaa kaloo laga doonayaa hooyada uurka leh inay qaadato talooyinka uu siinayo dhakhtarkeeda haddii dhakhtarkaaga uu ku dhahay ma soomi kartid looma baahna inaad ku madax adeegtid oo aad soontid waxay khatar gelin karaan xaaladaada iyo kan uurjiifkaba sidaas aageeda waxaa wanaagsan mar walba inaad qaadatid talooyinka uu ku siinayo dhakhtarkaaga oo intaadan soomin ka hor waa in aad la tashataa dhakhtarkaaga hooyada uurka leh ma soomi karto haddii ay jiraan xaaladaha qodobka ugu horeeyo haddii hooyada uurka leh ay tabar daran tahay ama tabarteedu aada u yarta ama ay liidato ay daciif ay tahay ma soomi karto sidoo kale haddii hbga uu yar yahay iyana ma soomi karto hooyada uurka leh haddii ay qabto amaad leedahay cudurka macaanka ama sokorta iyana ma soomi karto oo looma baahna inay soonto haddii hooyada uurka leh ay isku aragto barar hareeraha indhaha gacmaha calaacalaha iyo lugaha iyana ma soomi karto sidoo kale haddii dhaqdhaqaaqa uurjiifka amaba ilmaha caloosha ay ku sido ay yaraadaan ama iska weyso iyana ma soomi karto hooyada uurka leh haddii ay isku aragto lalabo tabardare gariir sidoo kale haddii ay qaadato daawooyinka uurka caawiyo uu dhakhtarka hore ugu soo qoray iyana ma soomi karto hooyada uurka leh haddii garaaca wadnaheeda uu bato amaba dhakhtarkeedu uu ku sheegay xanuuno amaba cillado oo u sheegay inaysan soomi karin iyana ma soomi karto maahan in ay ku madax adeegto waa in mar walba aad qaadataa talooyinka uu ku siinayo dhakhtarkaaga maxaa laga doonayaa inay samayso hooyada uurka leh haddii ay dhacdo inay soonto oo dhakhtarkaaga kuu fasaxo maxaa lagaa doonayaa inaad samaysid si aad caafimaad ugu soontid isla markaasna ilmaha aad caloosha ku sido ay iyagoo badqaba aad soontid qodobka ugu horeeyo hooyada uurka leh waa in ay ku afurtaa ama ku saxuurataa cuntooyin isku dheelitiran oo ku jiro guud ahaan waxyaabaha jirkeeda oo u baahan yahay
nafaqada noocyadeeda kala duwan sida borotiinka, carbohydrate noocyada kala duwan fitamiinada sida vitamin A, vitamin C iyo vitamin B12 sidoo kale zingaha, calcium iyo guud ahaan waxyaabaha jirkaaga u baahan yahay waa in ay ku jiraan cuntada aad ku afuraysid ama aad ku suxuurinaysid. tusaale ahaan looma baahno xaddi badan oo carbohydrate inaad qaadid. cuntooyinka carbohydrate-ka oo ku badan yihiin waxaa ka mid ah bariiska, baastada iyo burka. fiberka ku yar oo caloosha ma socodsiinaya, nafaqo badanna ma laha. waa in aad cuntaa cunooyin isku dheelitiran. tusaale ahaan haddaad saxan yar soo qaadato, saxankaas waa inaad ku ridataa cunooyin isku dheelitiran. haddii maanta baasta ama bariis aad cunaysid, in yar 3 qaando ama 2 qaando inaad ku riddo. sidoo kale borotiinka waxyaabaha laga helo hilibka, gaar ahaan hilibka cad, digaaga iyo maxaan ku yidhahdaa kalluunka. marka saxankaas waa in digaag ama kalluun uu saaran yahay ama bariiska. sidoo kale waa inuu qayb ka ahaado khudaarta cagaaran sida koostada, barkeelaha. waa in cuntooyinka aad cunaysid inuu qayb ka ahaado. waxaa kaloo loo baahan yahay cuntooyinka aad ku afurayso ama aad ku suxuurinayso hooyada uurka waa in uu qayb ka ahaado fruitka sida babaayga oo kale, cambaha oo kale. hada guud ahaan waxyaabaha fruitka dalka laga helo iyo muuska. maxaa yeelay fruitka waxaa laga helaa noocyada kala duwan ee fitamiinada sida vitamin A, vitamin C iyo guud ahaan fitamiinada. sidoo kale biyo badanna waa laga helaa. afurka kadib hooyadu waa in ay qaadataa biyo badan, ugu yaraan 2 ilaa 3 litir. qodobka labaad, hooyada uurka leh looma baahno inay xaddi badan cunta ay hal mar qaadato sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inoogu digay asagoo ka hadlaya aadaabta cuntada. thuluth liطacaamihi wa thuluth lisharaabihi wa thuluth linafsi. cuntooyinka markaad cunaysid waa inaad kala xadisaa. qayb cuntaa calooshaada inaad keeno, qayb cuntaa, qayb cabitaan iyo qayb neefa inay kala ahaataa loo baahanya. looma baahno inuu xaddi badan cuntaa aad hal mar qaadatid. sidoo kale looma baahno cuntada markaad cuntid kadib amaad afurto amaad suxuurto inaad horey gogasha ka tagta aad seexato. looma baahno. waxaa laga yaabaa inay gaas kugu kiciyaan ama cuntadii dib ay kugu soo laabato. sidoo kale hooyada uurka lahayd waa in ay ku suxuurtaa cunooyinka dalaga ama fiberka ay ku badan yihiin sida sareenka ama qamadiga oo kale. maxaa yeelay fiber badanna way leeyihiin, waqti badanna gaajada waa u adkaysan kartaa. waxaa kaloo loo baahan yahay hooyada uurka in ay biyo badan cabto, gaar ahaan juuska laga sameeyey ama laga shiiday khudaarta dalka ama fruitka aad ayay u caawinaya. sidoo kale waa in aad cuntaa khudaarta cagaaran sida koostada, birkoolaha iyo guud ahaan khudaarta cagaaran. waxaa kaloo loo baahan yahay inaad cuntid ama aad ku afurto ama ku suxuurtid xulbada. maxaa yeelay xulbada waxaa laga helaa noocyada kala duwan nafaqadii aan kasoo sheegtay. fadlan hayloobin in aad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta oo saamiinta si ay ugu faa'iidaystaan. sidoo kale page-ka followde si ay kusoo gaaraan talooyinka caafimaad, gaar ahaan burgaraamada aan ugu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. sidoo kale xagga hoose kaba qaar ka mid ah asxaabta si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalka. intaas yar kusoo gabagabeynaa. wassalaamu calaykum waraxmatullahi